madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor oo ku sugan gaalkocayax ayaa shaaciyey in maamulkiisu hubkadhigis ku samayn doono maleeshiyaadka ku sugan gobolka galgudud iyo mudug qoorqoor ayaa sheegay inay la wareegi doonaan hubka ku jira gacmaha gooni ugoosadka si loo xasiliyo amniga deegaanka dowlad goboleedka soomaaliya ee galmudug sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay qarameyn maleeshiyaad inay qarameeyeen maleeshiyaadka hubaysan kuna biirin doonaan ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliska ee maamulkaasi galmudug maanta waxaan ka xareynaynaa hubka gacmaha goonigoonida ku jira waan awood midaynayno awooddaasi hubkaasi waxaan ku dhalin doonaa nabadaynta deegaanada ka galmudug iyo ka hortagga dagaal beeleedyada ayuu yidhi qoorqoor hadalkani ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii dambe wasiirka amniga galmudug axmed macalin fiqi uu dadaallo xoogan ka waday mudug isagoo lagu wareejiyey maleeshiyaad iyo hubkii ay wateen oo ku sugnaa magaalada gaalkacayo ee gobolkaasi arrintani ayaa haddii ay galmudug sii wada islamarkaasina ay dhaqan geliso waxay soo afjaraysaa colaadihii ka jira gobolkaasi galmudug iyo mudug ee bartamaha maamulkaasi cabdirashiid maxamuud maxamed star tv